arrintii dastuurka oo muddadan dambeba la waday. sidaad la socotiin dastuurkan hawshiisa waxaa la soo bilaabay baarlamaankii sagaalaad oo anugu aan ka mid ahaa ilaa waaga ay dhexdaan baarlamaan kastoo la sameeyay guddiyadii aad aragteen oo guddiga la socodka oo labada gole ka socda iyo maamul goboleedyada iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaankii sagaalaad 2012 ilaa hadda saacaddan la joogo waxay ka shaqaynayeen guddiyadaas ay wada tashina ay gelinayeen oo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kastana ay la tagayeen iyo maamul goboleed kasta sanadahan tirada badan oo aan soo sheegay say uga talagelin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waana laga soo talageliyay. labadan maalmood oo maamulada qaarkood iyo dawladdii dhexe wada shaqayntoodii wax yar si uu noqotay markii laga reebo wuu ka horreeyay dastuurka ka shaqayntiisii iyo abaabulkiisii iyo guddiyadii baarlamaanadii la soo maray oo dhan ma jiro qodob dastuurka ku yaallo oo aan laga soo doodin oo maamul goboleed la geynin oon degmo la geynin oon gobol la geynin ma jiro si guudba. ugu dambeyntii 4 October hore baarlamankan ayaa ku guuleystay 11aad in si toosa loo soo dhigo golihii uu soo gaaro dastuurka wuuna soo gaaray waa tii 4 October laga shaqeeyay. run markii laga hadlo qaabka dastuurkaas looga shaqeynayo iyo taxadirka iyo dadaalka jiro waxaa og guddiyada iyo guud ahaan labada golob way og yihiin ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa. dastuurkaas 4 October markii la dhameeyay waad aragteen sida lagu dhameeyay iyo doodii socotay iyo quruxda lagu ansixiyay. kadibna 5 October oo ay gacanta ku hayeen labada guddi ayaa la soo gudbiyay. 5 October waxaad moodaa waagii hadda 4 October la ansixiyay ilaa hadda waa laga shaqeynay ka horna hadde baarlamaanadii oo dhan ka soo shaqeeyay waa la ogaa laakiin dhameystirkii iyo qurxintii yaa lagu jiray iyagina baarlamaanka la soo hordhigay. waxaad la socotiin 5 October in golihii uu maxay ahayd labada gole doodoodii ay bilaabeen la wada doodii cutubka 5 ilaa 9 doodiisii maanta ay ka furan tahay golaha. waxaan rajaynaynaa insha Allah taala dastuurka cid gooniya ma laha waa dastuur qaran ummadda Soomaaliyeed buu ka dhaxeeyaa qof gooni u leh ma jiro